Soomaaliya ayaa marka la ku eedeysay Somaliland in ay ka tallowday carqaladaynta hawada ee Soomaaliya una gudubtay waddan darisa sida ay b b c-da ay u sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda duulista ee Soomaaliya, balse Somaliland ayaa hay-addaas iska fogeysay. Maareeyaha hay-adda duulista reedka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa b b c-da u sheegay in hargeysa ay la xidhiidhay diyaarad ka duulaysay ama ku duulaysay marinka hawada ee qabri dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ay maamusho dowladda Itoobiya. Axmed Macalin waxa uu sheegay in hagayaasha diyaaradaha ee hargeysa ay la xidhiidheen diyaaraddaas oo laga lahaa Talyaaniga, taasoo ka timid dalka Mauritius kuna socotay magaalada Rome ee Talyaaniga. Wax oo welwelana kama qabno, diyuuradihiina wax saameyna kuma yeelan carqaladaha socdaa, wayna carqaladihiina way iska istaageen oo way dhammaadeen. Marka adduunkana waxaan way ka dhacaan oo waxay ka dhacaan wadamo badan oo adduunka dhacaan, waa sida iska burcad badeeda badda oo kale. Soo marka adduunka way ka dhacdaa, qaab loola tacaala jira, qaabkii ayaan ula tacaalaynaa. Midda kale waxaa jira koodad oo waddan kasta uu leeyahay, oo koodadkaasuna halhal ay yihiin. Koodadkaasna dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Marka meel kale in laga isticmaalo way adag tahay. Marka waa shaqaaqado iska ku meel gaar oo waqti yar soconayay, waqtigiina way socdeen wayna istaageen. Marka wax welwelna nama haystaan. Wax kasta waa sidii loogu talagalay iyo qorshihii dowladda ay u dejisay. Adduunka nagooga ayaan ku soconaa. Marka qalab fara badan ayaa noo rakiban, soo si wada jir ayaan u isticmaalnaa. Meeshii aan dareenna inay shaqaaqad ka jirtana, qalabka qaarkiis ayaan ka dhinnaa oo kuwa casriga un baa u bedelnaa. Waa sida aan gobollada waqooyi hadda kula dhaqmayno. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamin, wax shaqaaqad oon ka baqaynaana ma jirto. Carqaladanina Soomaaliya keliya ma aha, darad waxay hawada u galeen dayuurad maraysa qabri daara dushiisa oo Talyaani uu leeyahay oo ka timid Mauritius. Tiimka Hargeysa raadiya kula xiriiray diyuuraddii. Marka waxay isku dayeen inay levelkii ka bedelaan, kadibna Addis Ababa ka joojisay. Soo Addis Ababa lafteedu waxay ku khasban tahay in dhinacaas oo ku dhow Hargeysa ku teedan in iyaduna awaamiir kale ay kasoo saartay, sida khibraddu noo sheegaysa ayay ku khasbanaan doontaa. Laakiin xaggeena alxamdulilahi si aaday u shaqeeyeen. Markay ogaadeen in aanay magaca Soomaaliya si isticmaali karin ama magaca airspace kastaa wuxuu leeyahay magaca caasimada, Addis FIR, Sancaa FIR, Jidda FIR, Jibuuti FIR. Marka Muqdisho FIR ayay ku hadlayeen oo annaguna isticmaalaynay. Marka tiim markii aan level up uga guurnay, waxay ku khasbanaadeen in wadamada deriska oo ay carqaladay karaan, haddana carqaladayaan magaca Addis ay isticmaaleen oo ay diyuuraddaas kula hadleen. Marka maadaama aanay Soomaaliya ahayn, Addisna ayana xanibaada noocaasi ka jirin, ayay diyuuraddii maaragtay waxay ku khasabtay inay weydiiso xaqiijin. Muqdishona way soo weydiisay ayadoo qoraal ahayna, Addisna way weydiisay. Markii loo xaqiijiyay inaanay waxba ka jirin, diyuuraddii safarkeedii sii wadatay, wax saameynana kuma yaalan. Marka waa wax adduunka ka dhaca, saameyntooduna minimum meeshii ugu yareed ayay ahayd, wayna iska istaageen. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Macalin oo ah maareeyaha hay-adda duulista reydka ee Soomaaliya oo sheegayay in xiriiryaasha ama hagayaasha diyaaradaha Hargeysa ay la xidhiireen diyaarad maraysay dhanka iyo Itoobiya. Haddaba dhanka kale, hay-adda duulista iyo madaaradda ee Somaliland ayaa iyana b b c-da u sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymahaas oo ay iyaga ku eegyihiin oo ay ku eegyihiin keliya xadka hawada ay maamulaan. Maareeyaha guud ee hay-addaas Cumar Sayid Cabdulaahi ayaa b b c-da u sheegay in eedeyntaasi tahay mid aan sal iyo raad lahayn, ayna ilaalinayaan sharciga caalamiga ee marinada hawada. Somaliland iyo Itoobiya xuduuddeeda hodanka xars lama dhaafno, qabritaharban weligeedumaanaan gaarin. Laakiin wuxuu isleeyahay dowladda Itoobiya Somaliland isku fiicad isleeyahay halkaa wax ka raadi. Laakiin waxaan ku sheegaynaa anagu communicationka weligeed diyaarad xagsiga ka baxsada maanaan hadal cadaymaro uma hayo. Haddii inuu dhibaato dhacday, waa dhibaatooyin hawada ku wadan isagu oo in cadaymin inaan soo bandhigi doono. Somaliland waa waddanka mas-uula oo runtii yaqaana meesha ku shaqaynayo, xiriirkiisu halkay ku eg tahay, iyo cidda jaarka la tahay, cidda saxiixa tahayba dad ay u kala saarayn doono. Hawshaas sidii aan u bilownay 2012 bisha ilaa maanta sidii aan ugu talagalay u socotaa, Somaliland waxay awood u leedahay diyaaradaha dumaray o dhan inay adeeg siiso. Haddii Axmed Macalin uu ISF hawada ku xidhan karayana, waxaa lagooda buu qalam uu sameeyeen. Marka waxa weye walaal, haddaba aan kula hadlayo diyaarad si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Hawo ay xidhi karaan iyo diyaarada ay communication ka wareejiyeenina ma jirto. Marka laga teego isku dayo khatar hawada geliyey oo ay sameeyeen, oo ay diyaaradaha yidhaahdeen line cusub oo intay tikaabinaya nagala soo hadla, inta laftiisa uu gacanta ku hayno, haddana kaar laftiisa khatar badan ka dhacday. Imikada aan kula hadlayaan diyaaradii la hadlaynaa, waana sheegi doonaa intii khalad ay sameeyeen dhibaato ka dhici gaaray. Marka walaal, waxba kuma jiraan.
awoodna wax sidaa yar ku dhammaan karaya maaha. Awoodan waa nagii hore u sheegnay, xal u baahan tahay, uma baahna in lakala dheereysto ukorba uu isku qaado. Midkan xaqiijinaya waxa weeye qofna Somaliland xaq uma laha, awoodintaas uma laha farsamo iyo sharci midna in Somaliland yaraa dumar intu naga qariyo in keligii la xiriiro. Haddii naga dhacay inuu kulba tijaabinaya lakin waxaa ku jiray xabdadan aan kula hadlayo, imikadan aan kula hadlayo, taawarka agtiisan kala hadlaya. Hadda diyaaradihii dumariyay Somaliland u shaqaynayaan waxaa tusaale ku siinayaa qalab cusubna ay adeegsadeen. Waxaa jira diyaaradda Qatar Airways oo ku socotay Entebbe iyo diyaaradda Ethiopia oo maaragtay flight number 602 oo 900 feet ku socotay, ayay raadiyeen xamarad kala soo xidhiireen. Dabadeedkana labadii diyaaradood isku joog siiyeen oo halkaa dhibaata ka dhici gaadhay. Waanu saxnay labadii diyaarad, waan la xidhiidhnay, midba xaggiisaraan marinay. Dad badan khibrad lagama haystaan, dadkii intii shaqaynayna waa intaa ka baqatay ka yaacday. Marka dhibaatadii ay keeni gaadhin baan kalan saxaynaa qalab yaro CDNCD laylaba message uga direyno aanu hayno. Kabtankiina qalabkii iyo qoraal iyada oo cadayna baa lahayaa. Annagoo labadii diyaaradood kala badbaadinay oo hadlayna oo hawadii saxnay baan soo dayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka dhibaato ay ku sii kordhiyaan hawada mooyaane xal caqliya iyo mid farsamo qora ninkaa iyo hay-adiisa iyo dalkiisa midna ma hayo.